وفتقان بلادان او هقامين ايو سلدان سعيد يوسف حاج الدعالي او اي كميدي يهين عقالي يو احقرد آدو تيربادان او كاسوك عتمي ديغان كالوستو مار ري دقمد عيلفوين ايو حسيب بلادان مركي سو قادين عيلفوين او قسو دوويي وايل او احقرد مدح دقميد ايو ددوين آدو تيربادان وفتiga dadkii soo dhaweeyay waxa ka mid ahaa erga balaadhan oo ka timi deegaanada gobolka Saraar ee degmada Oog ergadaasi oo qayb weyn ka qaadatay isla markaana kaalinta koobaad ka gashay sidii wafdigan suldaanku hoggaaminayay u iman lahayn deegaanada Cilefween ayaa ugu horeynba afayeenka gudigani ka timi gobolka Saraar waxa uu faahfaahiyay Khadar Cali Arshe muhiimadda ay nabadgelyadu leedahay isagoo wafdigan soo dhaweeyay hadda maanteed Ilaahay ba iska leh سبحانه وتعالى إلهي ينو سورت قليي إلهي ينو سورت قليي كولان كان أي نصاك هل كان كتشوغنو ومعني سيهيين أنه هل كان كتشوغ دوين أنه سلدان سعيد يشيف عاقل فيصل بكر يوفت دا عقاش كوبان يمدحل غاميت كيهو قامير ايان وأنه كتشوغ دوين أنه دقمد عيلفوين وأنه كتشوغ دوين أنه نبات دي أي هراء وقباقين يوكوغشي نبات أنا هذه أذكر مهذن قينا سلطانها يعقاش أو هجامين أيوه ونورد جنوبي هذه نمق باي باقي يجي أقرب باي هذه أذكر مهذن قينا وعالك أنا كسر ويننا ماشي أحمد فرحه وسلطان سعيد يعقاش يسيو قرط دي سب نم تعيو هجامين أيوه سلطان سعيد هجامين أيوه مبتنا هذه اللي سكروا رهيج ذو هالك على يرك على مغنا أنا أقول أن أنا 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 waxaan doonaynaa in labada halka fadhigaab ka dhacday diilada ka dhacday ay soo koobanto oo maxaan ku raadayay in la dhameystiro oo Ilaahay nabadgelyo loogu bedelo oo Ilaahay raxmad loogu bedelo oo Ilaahay wanaag loogu bedelo oo Ilaahay ka barina nabadii ka wixii ka dhacay hal beem muxuu ahaa meesha la yiraahdo fadhigaab inaannu u gar iyo mar furanahay waxay kala ku maatsan yihiin oo ay aqbaleen إن أي دولة دي لغو خوخينا جي قبل كتشوكتي يتي سريبا أي أقر يمرفرين ما أنتنا أي قليان أنا كسعدان أنا نكوه قاملين أنا نقايا لين ما دحتو يدي عيلفوي إيه لغو خوخينا جي تانا وآذياد بانو قمهات علينا وحنكلو آذياد قمهات علينا إن أي wax kasta oo hadii cid u sheegatay hadii dawladdu u sheegatay hadii shicib u sheegto intaba ay u garbar furan yihiin waxoodiina ay ku doonayaan waxoodii wixii lagu leeyahay ay ku bixinayaan sidaas aan ku hoggaaminaynaa run ahaantii marka erga waliba timaado beesha Axmed Faarax iyo waayeelkeeda iyo dhaqankeed mar walba waxay sheegayaan waa nabad baa aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin waanu ugu duceynaa Ilaahay inuu nabad gobolka sanaa ka dhigo shaqo badan baa inoo taala shaqada badan insha Allah waxaan rajaynaynaa inay noo dhamaato beesha Axmed Faarax oo suldaanku hoggaaminayo oo nabadoonadu hoggaaminayaan jeef aqalku hoggaaminayo oo maanta ilaa iyo maantii nabad u guntana ragga dadaalka wada ee nabada u guntan ee guryahoodii ka soo ambabaxay ee shaqooyinkoodii ka yimi ee isu soo xilqaamay in jiidu ay nabadi ka dhalato tolkuna u soo gurmaday waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin ku soo dhaweeyayna beesha Axmed Faarax oo hoggaaminaya Sultan Saciid Yuusuf Ducaale iyo Jeef Caaqilki Uqaashi iyo Guurtidii aad baan idin kaga mahadnaqaynaa in aad sida awalba ku ballan qaadeen inaad nabadii halkeedii ka qayb qaadanaysaan oo halka ka wadaysaan waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa cid kasta oo hawshan ka soo shaqeysay aad iyo aad waxaan u dareemayaa farxad ballaaran aad ku sii guuleystay nimanka Cali Barre ee Oog oogada inaad kaga jirado yaa habash kaloo mala xaggaa aad ugaga dambeyn mooyii gurmad bay soo qaadeen gabagabadiina suldaan saciid yuusuf xaaji ducaale iyo cuqaasha safarkani kuwa helinaysay ayaa ka mahadceliyay soo dhaweynta loo sameeyey
waxaan u soo kicitnay shaqaaqadii ka dhacday maxay tahay magaalada Fadhigaab in aanu nabadeedii aan maxay tahay aan u diyaar u nahay garbaxeedii jidbaxeedii garqaadashadeedii sidaan uga garqaadan lahayn sidaan uga jidbixi lahayn ayaanu diyaar u nahay madii demanihiin oo alxamdulillaah amarka uun baa ahaa inaan maanta kulanno aad baan idinka mahadcelinaynaa awal bana de kolay amarka ilaahay uun baa deen ku maqnayn haddii amarka ilaahay baan ku nimi xigtaduna waa noo timi aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waa kaayay isu dama maraysay kaayay iska macaajisin ugu dambeyntiida waanu aqbalay arayna saaka guud ahaan dhinac kastaba ha ahaatee in la soo abtiro shaqooyinkii waxaanu aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa tolka noo yimi arrintaa in badan nagala hadlayay ee aanu ka aqbalay wixii jira waxaanu leenahay sidii aanu horeba ugu baqnay nabadda diyaar baanu nahay inaanu garqaadano diyaar baanu nahay inaanu xidho yeelano diyaar baanu nahay intaa raacinaynaa inaanu gogosha anagu dhigayno magaalada Fadhigaab beesha Sacad Yuunis ama Jibriil Xasan Badhe inaanu anagu dhigayno oo aanu diyaar u nahay inaanu gogosha dhigno iyagana waxaanu ku codsanaynaa inay naga aqbalaan inaanu gogosha dhigno dibare Star TV Cilifweyn.